maryaha dekedaha Soomaaliland Saciid Xasan Cabdullaahi ayaa maanta waxaa hor yimid guddida dabagalka ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada ee Soomaaliland. Kulankaasi oo intuu socday ay warbaahintu dibadda ay ka joogtay ayaa waxaa maryaha lagaga xog wareystay howlaha kala duwan ee u igmantahay hay-adda dekeduhu iyo sidoo kale waxyaabihii uu qabtay muddadii uu xilkaasi hayay. Haddaba markii uu soo idlaaday kulankaasi waxaa warfideenka la hadlay maryaha dekedaha oo ka warbixiyay waxyaabihii ay guddida ay ka wada hadleen. Waa kan maareeyaha oo faahfaahin ka bixinaya kulanka. Waxaan mahadcelinayaa guddiga dabagalka hantida qaranka oo halkan igu yeedhay, su'aalo badanna iga weydiisay ku saabsan hawl maalmeedka shaqo ee aan gacanta ku hayno. Run ahaantii muddo ayaan warbixin siinayay, iyaguna wixii ay su'aalo qabeen runtii waan uga jawaabay. Marka waxaa ka mid tahay uun waajibaadka shaqo ee qarankan cid walba wakiilka uga tahay, iyaguna waajibkoodii bay gudanayeen, aniguna waajibkaygii. Run ahaantii si fiican ugu soo gabagababay shirkaasi. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahooda ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.